shirkada isboortiska ee buuma ayaa qaadatay go-aan adag oo geysinima leh kaasi oo layaab ku noqday dunida kadib markii ay joojisay heshiis ay kula jirtay kooxda kubadda cagta israaiil afien u hadlay shirkada buuma ayaa sheegay in heshiiska shirkadu kula jirtay kooxda israiil uuku eegaya a kun afaabaaank balse aanay cusboonaysiin doonin waxaanu sheegay in tallaabadani hore ay u qorsheeyeen sanadkii hore mana la xidhiidho caqabadaha kaga imanaya macaamiisha kasoo horjeeda dagaalka israiil ku qaaday marinka qasau ay muddo dheer la kulmaysay baaqiyo ku saabsan astaanta u ah xidhiirka kubadda cagta israa'eil balse baaqan ayaa sii kordhiyay intii lagu jiray weerarada israa'iil labadii bilood ee qasa kaasoo ay ku dhinteen inka badan sideed iyo toban kun oo falastiiniyiina war qoraal oo email ah oo ay udirtay warbaahinta ayaa sheegay in qandaraaska shirkadu ay la gashay dhowr federaal oo ay ku jiraan serbiya israaiil ay ku eegiyeen laba kun iyo afariyo labaatank oo aan dib loo cusboonaysiin doonin afayeenka ayaa sidoo kale sheegay in buuma ay dhowaan ku dhawaaqi doonto heshiis ay la gelayso dhowr xul qaran oo cusub taasi oo qeyb ka ah istaraatitiyad wanaagsan qoraalkan oo lagu sheegay in buuma ay sii wadi doonto in ay qiimayso dhammaan iskaashiga kale ee ka jira iyo sidoo kale fursadaha suuqyada kale buma ayaa markii gu horreysay heshiis la saxeexatay kooxda kubadda cagta israaiil sanadkii labakun iyo sideed iyo tobankii tan iyo markaas shirkadu waxay waajahday baaqyo kaga imanaya dadka u dhaqdhaqaaqa xoriyadda iyo ku-tagrifalka awoodda kuwaas oo sheegay in kooxda kubadda cagta ee israeil ay sidoo kale ku jiraan koox saldhig u ah deegaameynta yuhuudda ee daanta galbeed ee la haysto kuwaas oo sharci darro ah marka loo eego sharciga caalamiga shirkadaha caalamiga ah ee taageera israa'iil ayaa la kulmaya baaqiyada qaadacada ee caalamigae sii kordhaya kuwaasoo kaga imanaya dadka u dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta taasoo sii kordhisay intii lagu jiray dagaalka qasa horaantii bishii tobnaad waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in shirkada dharka ee sarra ay sidoo kale olole xayiisiiisa ay ka saartay shabakadeeda kadib markii ay la kulantay jawaab celin iyo muuqaalo silica qase ka jira kaasi oo kiciyey baaqyada kaga imanaya dadka u ololeeya falastiiniyiinta xamse xad c b a t v mhaaasoo dhowaadala jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog